nin dhalinyaro oo sabool ah, lahaana dabeecad wanaagsan, mar walbana Alle ka baqan jiray, ayaa waxa uu guursaday gabadh wanaagsan. Muddo 2 bil ah kadib, waxaa la gaaray maalinta Ciidul Adxaa oo ay ka harsan tahay 3 maalmood. Ma uusan ahayn mid haystay lacag uu gabadhiisa ugu soo iibiyo waxyaabaha loo baahan yahay maalinta ciida. Waxa uu ahaa mid soo jeeda habeenkii oo dhan oo murugsan, waxa uuna ka fikirayay waxa uu hadiyad ahaan u siin lahaa xaaskiisa oo ay ahayd markii koowaad ay isla ciidaan. Subaxii, waxa uu soo aaday hooyadiis oo waayeel ah si uu u soo eego xaaladdeeda caafimaad. Markii ay aragtay asagoo murugsan, waxa ay weydiisay murugta haysata. Waxa uu uga sheekeeyay xaaladda uu ku sugan yahay. Waxa ay u dejisay niyadda, iyadoo u sheegaysa in wax walba ay hagaagi doonaan. Waxa ayna u sheegtay in ay jirto lacag yar oo ay bangiga dhigatay. Waxa ayna u qortay jeeg, waa ayna siisay. Wiilkii waa uu diiday, laakiin hooyadii ayaa ku adkaysatay si uu u qaato. Kadib, waxa uu soo aaday bangiga si uu u soo qaato lacagtii yareed. Waxaa soo dhaweysay gabadh, waxa ayna guda gashay in ay u shaqeyso. Markii ay bilowday hawsha, intii ay ku hawlaneed hawshiisa, waxa uu arkay lacag badan oo lugihiisa hoos taalla. Shaydaankii ayaa waxa uu guda galay inuu ku fikirsiiyo, miyaan qaataa lacagtan mise waxaan siiyaa gabadha. Waxaa niyadiisa ku soo dhacday sawirkii xaaskiisa. Waxa uuna isweydiiyay, sidee ayaanan ugu farxinaynin ayadoo ku jirta maalmihii caruuska. Waa uu jilba jabsaday, waxa uuna iska dhigay sida qof kaba xiranaya. Waxa uu qaatay lacagtii qarsoodi ah, waa uuna baxay asagoo faraxsan oo isweydiinaya, maxaan u iibin doonaa xaaskayga cusub. Isla markiiba, waxa uu u fikiray dhanka wanaagsan. Waxa uuna isweydiiyay, sidee ayuu noqon karaa xaalka qofkii lacagtan lahaa. Ilaahay ayuu dambi dhaaf weydiistay. Waxa uuna ku soo noqday bangigii. Lacagtiina waxa uu ku wareejiyay ninkii waardiyaha ka ahaa bangiga. Ninkii waardiyaha ahaa waa uu farxay. Waxa uuna u sheegay in lacagtan uu raadinayay nin waayeel ah. Waxa uuna ahaa mid u duceeya qofkii u hela ama u soo celiya lacagtaas. Ninkii waxa uu ku soo noqday gurigiisa. Waxa uuna xaaskiisa ugu sheekeeyay waxa dhacay. Waxay Alle ugu mahadcelisay celiska ninkeeda uu celiyay lacagta. Waxa ayna dhahday, Ilaahay ayaa nagu abaalmarin doona maal xalaal ah. Waxaana muhiim ah inaan caafimaad qabno. Subaxii, ninkii waxa uu arkay xaaska uu qabo walaalkeed, kaas oo faraxsan, dhoola cadeynayana. Waxa uuna ahaa mid waday hadiyado fara badan oo ay ku jiraan khudaar iyo xalwad. Waxa uuna walaashiisa siiyay lacag fara badan. Waxa uuna u sheegay in adeerkii uu u soo celiyay booskii uu xoogga kaga qaatay aabahooda. Lacagtaanna waa qaybtaada. Xaaskii waa ay faraxday, waxayna ninkeeda u sheegtay in dhimashadii aabaheed 3 sano kadib uu adeerkooda xoog ugu qaatay dhulka, asagoo keensaday caddeyn warqado fake ah oo uu sheegayo in aabahood
uu ka iibsaday dhulka, waxayna dhahday, Alle ayaa doonay in shalay uu ka toobad keenay dembigiisa oo uu xaqii inoo soo celiyo annaga. Kadib markii adiga aad u celisay lacagtii aad ka heshay bangiga dadkii lahaa, ayuu annagana Alle inoo soo celiyay xaqeennii. Alle ayaa mahad iska leh. Run ayuu sheegay Nabigeena suuban, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, markii uu dhahay, ugama tegaysaan shay Alle dartiisa ilaa Alle subxaanahu wa tacaala oo idinkugu beddelo shaygaas shay ka wanaagsan ama ka khayr badan. Waa uu dhoola caddeeyay ninkii, waxa uuna Ilaahay u sujuuday sujuud mahadcelin ah. Kadib waxa uu ka idan qaatay seedigiisa, waxa uuna aaday hooyadiis si uu ugu geeyo qayb ka mid ah alaabta ay nasiib u yeelatay xaaskiisa, iyo lacagtii uu ka soo saaray bangiga isagoo aanan isticmaalin. Waxa uuna ugu hambalyeeyay hambalyada ciidda. Waxa uuna u sheegay in barakada ducadeeda uu Alle ku siiyay wanaag fara badan, uuna asturay. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. haddaba daawade haddii aad ka heshay muuqaalkan fadlan subscribe saar si aan u soo badino muuqaalada noocan oo kale ah. mahadsanid.